umideen laha gudaha bishacab weynaha Soomaaliland iyo xaalado kala duwan oo ka furan deegaanada bariga iyo waliba galbeedka iyo waliba bulshada oo aad u taaleysay maalmihii ugu dambeeyay sixir barar xoogan waana waxyaabaha ugu badan ee la filayay in horyeelan madaxweynaha maanta lagu dhawaaqi doono inuu ku guuleysto ama seenuu ku guuleystay shanta sano ee soo socota hoggaaminta madaxweynaha Soomaaliland ilaa haatan waxa socota qabanqaabadii ilaa haatan waxa socota diyaar garowgii ilaa haatan waxa socota oo la sugeynay soo galaan musharaxiinta kala duwana ee saddexda xisbi qaran kala hoggaaminayay waana goobtani goobta laga dhawaaqayo musharaxa hoggaamin doona shanta sano ee soo socota Soomaaliland waxaa si toos ah uga daawan doontaan on cable tv oo hawada soo geli doona saacadaha soo socda iyo ilaa haatan ku jiri doona ilaa inta ku dhawaaqisto ay soconayso hambalyada soo gudbin doona waxaana aad si toos ah uga daawan doontaan munaasabadani Home Cable TV barta Facebook Home Cable TV leeyahay iyo waliba YouTube-ka Home Cable TV oo dhamaanba aad si toos ah uga daawan doontaan taasi waxa sii dheer inaad doorato HCTV DTV oo live stream-ka si toos ah idin uga daawan doonto munaasabada laga dhawaaqayo musharaxa ku guuleystay shanta sano ee soo socota hoggaanka ama talada qarankani Soomaaliland waxaana weli socota qabanqaabadii iyo waliba diyaar garowgii waxaanad ku nasan doontaan markasta oo Home Cable TV idin soo gudbin doona hadba halkay maraysa xaaladu sida ay u socoto iyo waliba hadba musharaxa soo gala ayaa aad la socon doontaan heesaha si aad maqlaysaan iyo dhawaaqadaas aad maqlaysaan waa qaar ka mid ah munaasabadda loogu diyaar garoobayo in bartan laga dhawaaqo qofka ku guuleystay ama musharaxa ku guuleystay talada qaranka ee Soomaaliland ee shanta sano ee soo socota waxaan Home Cable TV marbidan la socodsiin doonaa halka ay marayso xaaladu iyo waliba sida ay wax u socdaan waxaan ilaa haatan saydin muuqata kuraasyo ay marayhiin oo la sugayaa inay ka soo qayb galaan dadkii lagu soo casuumay waxaan idinka soo geli doonaa markaa ay soo fadhiistaan musharaxiinta saddex isbu qaran ka socday ee halkani ka sugayay bal in lagaga dhex dhawaaqo cidii ku guuleysay talada dalka ee Soomaaliland waxaana markaas Home Cable TV idin ballan qaadaya inuu idin la socodsiiyo xaalad kasta waqti kasta ilaa inta lagaga dhawaaqayo madaxweynaha hoggaamiyaha doono qaranka shanta sano ee soo socota saasiyo la socod wanaagsan waxaana marbaad la socodsiin doona halka ama halka ay xaaladda ay marayso
I'm going to go to the hospital.
الحمد لله والله وكما صدح قرب نوال بلاد صدح قرب نوال اسكن استو اسك قضيه اسك سو نص صدح قرب نوال halkani waa telefishinka caalamiga ah ee cable tv waxaanu si toos ah idin ka soo warramaynaa xarunta gudida doorashooyinka qaranka Soomaaliland waxa maanta halkan laga dhawaaqi doonaa abaara saddexda galabnimo oo ay ka bilaabmi doonto xafladda sida tooska ah uga bilaabmi doonta in lagu dhawaaqo natiijadii ka soo baxday doorashadii madaxtooyada Soomaaliland ee 13kii bisha November ka dhacday gudahaanba jamhuuriyadda Soomaaliland xarunta gudida doorashooyinka laga dhawaaqi doono
galabta marka saacadu ay tahay abaar saddexda galabnimo waxa halkan laga dhawaaqi doonaa madaxweynihii shanaad ee yeelan doonta Somaliland tan iyo sanadkii 1999kii markay Somaliland qaadatay xornimadeeda waxaanu madaxweynahaasi u noqon doonaa saddexda xisb qaran ee kulmiye u cid iyo wadani midkood saddexda musharax ee u tartamay kuma ayuu noqon doonaa Faisal Cali Waraabe Musabbiixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Xirro balse saad ka warqabtaanba waxaynu sugeynaa waxay tahay natiijada rasmiga ah ee halkan ka soo baxda iyo saddexda galabnimo oo xafladu si toosa ay uga bilaabmi doonto isla goobtan haatan aynu fadhino oo intaasina aad sii daawan doontaan barnaamijyada kale ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka iyo Somaliland iyo taariikhdeeda aan ku sii nasan doontaan laakiin xafladu waxay noo bilaabmi doontaa ee halka si toosa uga bilaabmi doontaa saddexda galabnimo haddii Allah awood la yiraahdo oo maasantiin shirkadda isgaarsiinta hormu telecom waxa ay idin keentay adeega dhigaal waa dhigo oo ku dheefso si aad u furato adeega dhigaal garaac xidig 128 afar gees furo dhigaal oo dibco ku hel isticmaalka ku hadalkaaga garaac lambar 2 si aad u ogaato haraaga dibcahaaga garaac lambar 3 oo sarifo dibcahaaga si aad u sarifato lambar 1 ka dhigo daqiiqado lambar 2 u beddelo fariin qoraaleed lambar 3 ka dhigo adeega internetka lambar 4 u isticmaal airtime oo u beddelo kaarka ku hadalka lambar 5 u beddelo hadiyada qaala oo ka mid yihiin DSL ka internetka laptop mobile iyo weliba hadiyada kale oo qaali oo indhuhu ay ku doogsadaan hormuud telecom wixii intaas dheer kale xiriir telefoonada shaashadu ku qoran hal